tartanka todobaadka ciyaaraha Soomaalida Minnesota ee Somali Week Soccer Tournament ayaa ka furmay garoonka Kennedy ee ku yaala magaalada Bloomington waxana lagu maamusay 16 sano guradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystii Ingiriiska iyo Talyaaniga 1916kii tartankan oo soconaya 7 bari ayaa waxa ku hardamaya 16 kooxood oo kala yimid gobolada dalka Mareykanka waxana furitaankiisii ka soo qayb galay macallimiin iyo ciyaartoy hore waxana kamid ahaa macallin qariidi Abdul Qadir Haaje Daahir Sheekha iyo Abdul Hakeem ciyaarahanada garoonka ku jiray iyo kuwa garoomada kale ku ciyaaraya ayaa waxa la daarmay macallimiintii ka soo qayb galay runtii yani maanta waa maalin oo kubad agla dheelaayo Ameerika dhan la iskaga imaanaayo runtiina maartay ciyaaraha maanta aan furay aad iyo aad ugu faraxsanahay ciyaartayda oo maamushay oo ciyaartayda hore ana laftirkooda waxa leeyahay good lucky kuwa ciyaarayna waxa leeyahay ninkii guusha ay raacdo waa nasiibkiina aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno barnaamijkan sportiga qiimaha badan oo lagu maamusaayo maalmihii xurriyadda Soomaaliyeed sharaf bayno tahay haddii aan nahay bulshada sportiga gobolka Minnesota inaan ka soo qayb galno runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii qabanqaabiyasha ahaa Faisal Ahmedey iyo Maxamed qabanqaabiyasha sportiga ee barnaamijkan Somali Week waxaan rajaynayaa insha Allah barnaamijkan quruxda badan sida uu noogu bilowday insha Allah inuu si wanaagsan uu nagu soo gaboobo waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah ana waxa u taaganahay mar walba as a community waxa u taaganahay inaan garab istaagno dhalinyaradeena Soomaaliyeed oo I proud inaan garab taaganahay mar walba ana wixii karaan keenana aan ma aragtay aanan anaga kala harin Abdul Qadir Maxamuud Maxamed oo loo yaqaan Macallin Maxamed oo kamid ah dadkii soo qaban qaabiyay ayaa warbaahinta qaranka Soomaalida u sharaxaya qabashada ciyaaraha Somali Week walaahi tournament tigan ilaa waqti badan soo qabaneenay dareenkeena aad buu fiican yahay si wanaagsan bay geemimka ugu horeeyay noogu dhaceen maanta 4 game baa dhacday dad badan waa ka soo qayb galeen si fiican ay sheegay la hadirtan tournamentiga uu socdaa waxaanuna waxa ugu tala galnay dhalinyaradeena in ii sheeg muxuu ahaa aan oga ilaalino waxyaalaha qaldan ay ku dhici lahaayeen oo kale to oo agagaarkooda ku heeraarsan waxaan qabanaa sanadka seeta waqtiga ay ku aadan tahay labada independence-ga oo kala ah tan Soomaaliya tan Mareykanka waxaan ayaa ka koobnaa 16 kooxood oo ka kala yimid dalka Mareykanka waxaan la soo gabagabeyn doonaa 4ta bisha July Abdul Hakeem Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka